maxay tahay muhiimaddu ay leedahay in ilmaha la baro hogaamintu? 1. Waxay carruurta ka caawinaysaa in ay kalsoonidooda kororto, si fududna go'aamadooda masiiriga ah u qaataan. 2. Waxay carruurta horumar hufan ka samaynayaan isdhexgalka bulshada iyo xiriiradooda. 3. Waxay carruurta ka dhigaysaa kuwa adag, awoodna u yeesha in ay tartamaan, guul iyo guuldarraba diyaar u noqdaan. Haddaba waa maxay qaababka ugu fiican ee carruurta loo kobcin karo xirfadooda hogaaminta? 1. U oggolow carruurtaada in ay ka arkaan qaabka aad wax u hogaaminayso si ay kugu daydaan. 2. Ilmahaaga iyo saaxiibadiisa meel iskugu geey, ciyaaro ay jecel yihiinna u sameey, una deji system ay isku maamulaan iyo in ay wada shaqeeyaan. Una sheeg wadajirkooda in uu yahay waddada ugu fiican ee uu mid walba ku guulaysan karo. 3. Marka uu kufo mise qalad uu dhaco, isla markaana uu guuldareysto mid ka mid ah ubadka, kici oo bar sida loo maareeyo guuldarrada iyo in uusan isdhiibin. Guuldarraduna ay tahay casharka ugu fiican ee wax lagu barto lagana gudbo. 4. Kula tali in uu saaxiibadiisa u naxariisto, garabna siiyo xilliyada adag, waayo waa dabeecadaha hogaamiyaha dhabta ah. 5. Ku dhiirageli in uu akhristo buugaagta kordhiya maskaxda iyo caqliyadda si uu fikrado fiican ugu helo. 6. La soco qaab hadalka ilmaha iyo in uu isticmaalayo erayo mug iyo miisaanba leh.